halkani waa xeebta Liido oo ay u soo damaashaad tagaan kumanaanka qofood ee heli kara waqti nasiino. Da' kasta ayaa xaadir ku ah in kastoo ay kala duwan tahay siyaalaha qof walba u imaanayo. Dhalin isugu jirta hablo iyo innimo ayaa u soo dabaal taga maalin kasta. Hablaha ayaa markan ka liidan wiilasha marka laga hadlayo gelida badda, xitaa haddii aysan dabaal aqoon. Waxaa caawiya jaakadaha dabaasha oo halkan laga heli karo. Iqra Cabdullaahi waxa ay timaadaa halkan mararka qaar iyada oo ka faa'iideysanaysa waqtigeeda nasiinada gelida badda iyada oo aanan xiran jaakada dabaasha. Waxa ay dareensiisaa kalsooni daro inkastoo ay rumaysan tahay qadarta. Runtii markaa xirtabaashaan markaa badda galo aan biyaha ay soo bataan dadki markaa ayuun badaan kor usoo qaadaa. Ayo biyaha qofka markuu dabaal aqoonin jaakada loo xiraa jaakada marka loo xiro oo biyaha galo hadhow mayuun banaayo badbaado u tahay camal. In kale sida Jamiila Muzamil oo baratay dabaasha waxay awoodaa inay dabaalato iyada oo aanan isku xirin jaakada dabaasha. Aniga jaakada ku dabaashto waa isku kalsoonahay bad maalin kastana waa imaadaa maya weligay jaakad ma gashanin. Hibo Cali ayaa u aragtaa in ku dabaalashada jaakada ay ku abuureyso kalsooni, la'aanteedna ay wajahayso caqabado. Jaakada waa isticmaalaa maalmaha biyaha badiyihin waxaa jiro hirka inoo badan yahay si ay iskaaga difaac dartada macnaa uga taa kalsooni ku gelinaysaa oo biyahaas ilaa meel dhexe inaad tagto xeebta oo u dhawaato in halkaas aa rajeynaysaa. Caqabadan jiraan jaakada ka hor waxaa jirto inaad biyo cabaysid oo aado hir kugu imaado aada filanin oo hir kugu imaado oo badda biyaha afka gelaysa. Helida agabka dabaasha sida jaakadahan oo kale waxay ahayd caqabad jirtay, balse hadda waxaa laga heli karaa ganacsiyada yaryar ee xeebta Liido. Sida ay ku soo gaareen jaakadaha dabaasha ayay inoo sharaxaysaa Maama Cajaba oo kireysa jaakadaha lagu dabaasho. Geedahan waa soo gadanaa, dadka xeebta imaada waa ka kireysanaa, marba qiima oo kireysanaan stoola waa ka kireynaa, laba xabo soddon waa ka kireysanaa, laba xabo hal doolar ibar waa ka kireysanaa, hal doolar waa kireysanaa. Marka hadba sidaan wax uga helno wallaahi waxa waaye, marka hore waxaa lama aqoonin. Tii noogu horreysay oon aragno waxaana laga siiyey $15. Tii noogu horreysay waxaan shaashaahan iyo rootirootigan doolshadoolshaha alaabahana iska gadan jirnay iyo busudbudka oo furooyinka usoo samaysanay. Markii dambe jaakadahan gabara keentay oo nooga soo horreysay beecaan waxaa u keeneen gawiilal oo ka imaadeen xeebahaas $15 ee naga siisay. Waa kuwa aan $9 aan siisanayn anagoo qiimaha ku gadanay markaa lacagaa socota ma dhoweyn. Iqra Axmed ayaa sheegaysa in jaakada dabaasha marka ay xiran tahay ay tegi karto goobo ka fog halka ay ku dabaalato marka aysan xirneyn. Haa, kalsooni badan aan ka dareemaa oo waato meel kale waqtigi kartaa xoogaa. Marka aad jaakada xiran tahay camal dabaasha inaa meel fiican ku tegidaa laga yaabaa, laakiin marka caadiga ahay meel dhow camalnaa ego. Maama Cajaba waxa ay qireysaa in hablaha da' kasta ay ka kiraystaan jaakadahan, balse ay jiraan kuwa ku soo dabaal bartay webi oo aanan u baahnayn jaakadaha. Waa ku dabaashaan ahaa xoogaa cabsi badanay qabaan. Waxaa laga imaanaa goboladan dabaal ma yaqaanaan gobolada oon lahayn webiga. Dadka ay ka imaado sida badan aqaataan, dadka webiga ka imaado, webiyaasha ka imaado sida badan maba qaataanbo, yar iyo weynba waa qaataan. Gabdhaha waaweyn xaasaska la qabo, kuwa gabdhaha soo baxaayo, dhadhaxaatiga, jaakada, xataa qoys dhana imaanayo jaakadan qaata u leeyahay waa ka dhiibaa. Basar macbil lagu wada siinaa iyaga dhambe. La kulanka gabdho dabaal yaqaana ah sida Hani waxa ay ku muujinaysaa in habluhu xirfada dabaasha ku dhowda aysan ka liidan ragga qaar. Waxaan ka imaaday aniga gobol magaalada Burburti Hiiraan Hir Shabeelle, waan isku kalsoonahay inaan jaakadlaan aan dabaashto miire xamar may hadday u imaadaan xataa waa iska caawi karaan hubi aan ku dhashtay. Kalsoonida ay ku qabaan habluhu inay keligood badda galaan ayaa iminka u muuqata mid soo badanaysa, waase marka ay isticmaalayaan jaakadaha dabaasha oo waayadan dambe si kiro ahaan looga heli karo xeebaha.